saaxiibeyaal kusoo dhawaada youtubekeena toyo show waxaan jeclaan lahaa like subscribe iyo share been ixtiraahdo saaxiibadan la wadaag hana hilmaamin jaalle in barnaamijyo wax ku oolihii ay ku jiraan youtubekeena oo haddii aad hoos socoto aad ugu tegayso jaalle haddaba maanta waxaan barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa jaallayaal fanaankii aad taqaaneen daawd xanfar fanaaniintu fanaan kuma jiraani barnaamijkeena waxaan ugu mahadcelinaynaa noolaynta fanka ah waxaan markaa soo qaadanaynaa fanaanka heesa haya waa daawd xanfar iyo weliba qaabka uu heesa hayo qaabka ay tahay in loo heeso fanaan buu ku banaanyahay barnaamijka baan u eegaynaa jaallayaal ilaa daawad jaalayaal waa dhegeysanayseen dhibi baxa lamood iyo heystii maxamed salaagaan tubeec buu dib u qaadahayaa waa fanaankii aad taqaaneen waa daawad xanfare waa ninka la yaab kale sida la yaab kale kamanka ugu raaca ah oo markaa qaaciga xaggiisa aad buu ugu wanaagsan yahay heystatan haddii aad daawato oo aan sharaxaad daayarna aad dhegeysato waxaa laga yaabaa inaad kaga kaaftoonto waxa heesto ay tahay sida marka u heesahayo ee la yaab kale baan jeclaa jaalayaal markaa inaad idinku soo bandhigo oo halkaan kusoo qaadano barnaamijkeenana waxaan ugu magac darnaa noolaynta fanka waa dadka fanka noolayn haya aan reysan ayuu leeyahay marka fanaanka daawad xanfar yarbaa geeska ku hayo oo la saaran waa ujeedaa meesha uu ka heesahayo fanaaniinta sida caadiga ah waxa rabay loo banaayo meesha uu qofka hadba dhinaca u socdo oo uu markuu heesahayo uu ku istareexo meesha dadka daawanahayana ay qofkaas si fiican ula socdaan ha yeeshee wiilba mobeela wato oo iswarwareejinahayo saa isku wareejinahayo wuxuu ka qaban karan mayn laakiin gadaal baan rabaa inaan ka tuso dhibaatada uu keenahayo qofka markuu siyaada ku yahay fanaanka ila socod jaalayaal jaalayaal waa dhegeystayseen wuxuu yihi ii dhegnuglow yacni sida u jiidahayo hada fanaan yani fanaan haddaad maqashid waa kaa waa sidaa codka aa u jiidi karaysaahay islamarkaana aad sidaa u heesi karaysaahay weliba heestaadina ay magaranaysaa waxa weeye dadka ay gaarto jaalayaal layaab bay leedahay waxaa markaa barnaamijyadan hadi jeer noolaynta fanka aan ugu magac darnaa usoo qaatahay waxa weeye in markaa aanu kor usoo qaadno dhalintuna aysan muusig la garaacahayo aysan u fahmin fanka ay dareemaan inuu yahay codka fanaanka fanaanka marka codka uu qaadahayo la yaabo inuu noqota dadka daawanahaya xataa laftigoodu indhaha ay kala taagahayaan waxay leeyihiin layaabka heesta qofka fanaanka marka waayaha dambe lama arka qof sidaa u heestahaya muusig bay ku qariyaan fanaaniinta dambeysa daawad xanfar baan isu dhegeysanayna jaalaya
يسودو أنا من حاجة لأن يردو وين اسكفوا ذيان ويركي قبل ده سعل مذا إيش فهمه إيش وكان سكوا سيف فقالوا أفر سنة شان سنة سعدة ما قبل لا بلا ده سكوا فين تان وحلا يحلا أي مهم الدعم يسودو ويري محمد صلى الله عليه وسلم هاي استهرق على جري أولها يسودو أنا من حاجة ده ده حفر بقى هذا حياة سيدي بوطلي سيدي بوطلي أو هسي aad baan ula dhacsanahay waana sababta aan mar walba uga hadlo nooleynta fanka iyadoo aan ognahay muhiimadda ay leedahay fanka Soomaaliyeed in la nooleeyahay jaleel qaybta hadda aad daawad doonto waxa ku daawanaysa dhibaatada ugu qabo masraxa masraxa fanaanka markuu ku heesay waxa rabaa in loo barneeyo oo dadka daawanayaana ay ku doogsadaan fanaankaasi uu heesayo qaabka heesta uu qaadahayo muusigaasi uu la qabsanahayo actionkiisa hadda ma heesi karahay maxaa waxa wiilka inta ka taagan ee moobilada la taagan la joogaarsan baa dhibaato ku haya marka sidee taa u heesi maxayo dhinacyadu ka soo galahaya waxa dareemaysa asaga inuu ka cararahayo unta gadaal u baxo oo haddana marka misana daba joogo ila daawo dhibaatada masraxa dadka soo istaagay hadda waxa bilaabataba in moobilada la isku duubaba masraxa ay dadka lagu xariiriyo wasi daawanayna jaalayaal bal yarka dhibaatada uu ku haya eega jaalayaal talee uu jidan gadaal u baxay si uu u helo balac uu masraxa uu ku soo socdo fanaanku uu ka laabtay dhinaca kale u socdaa yaani yarka fanaanka ah ee heesaha yarka garabtaaga wuxuu garabtaaga la garan maayo heesta la bilaabanaysa way la dhamaanaysa dadka noocaas ah ma ahan waa riwaayad magaalo joogxumur la soo saari jiray waa in xabaan aad dadka laga soo saaraa laga wacyigeliyaa masraxa waxa iska leh qofka heesaya hatagin gabigeeda waa qalad bayna tagtaba haddii wax u geeyayso hadiyad ah waa la garta sidii samaanka hor la yeeri jiray masax waa in fanaanka loo baneeyo ma hayna inta tagto aad mobile aad snapchat iska duubto wax la qaadan karo waxyaabaha aan ku aragnay kamid tahay waay ha dambe hadda yarka oo dareemaysa xariiriga uu ku hayo fanaanka Daawud Xanfar ee heesaya yarka kale waxa uu maleeyaa laftigiisuna fanaan yahay dhalinta dambe heesta ah laakiin dhibaato weyn buu ku hayaa masraxii ayuu xariiri ka dhigay marka masax ma aha inaad taagnaatidba haddaad tagtid oo idan kugu kaliftay haba teginba haddaad tagtidna qofka hadiyad ama waxsi ama salaan ama social media doonto soo laabo sida lagu yaqaano ee weligeed bay haajirta ma laakiin inta fan masraxa istaagto aad maanta hadbanina yaa ku daawan haya maxaa sabab taagan tahdo maxaa tahay waa su'aalaha la isweydiinayo ninka hadda dhibaatada uu ku qabo ujeedaan waa sii daawanayna jaalayaal jaalayaal markaa waa daawanaysteen yar kale haddana soo istaagay heesta xataa hadda aniga soo koobamahayna waa la kala jaray waxaa dareemaysaa qof baa soo istaagahaya heesihii soo dhexgalahayaa marka inta badan masraxa oo waxyaabahaas aad ugu bateen masraxa Soomaaliyeed ah inkastoo dhalinta heesta ay laftigoodu ay noocaas yihiin oo meesha uu ka heesahayaa lasoo buuxinhayaa dadka oo dhan baa wadatay oo tuban qaarkood moobeelle wataan isu duubahayaano waxbay duubahayaano waxay ka qabaan la garan mahay labalaba u sheekaysanhayaan masraxa waxa la rabaa inaad barnayso haddaad timaadid fadhiiso dhegayso heesaha iyo sida u socdaan barnaamijyada daawo la soco waxa ma aha masraxa inaad ku buuqdo waxyaaba fanka leeyna ka mid taha dhalinta dambe laftigooda fanaaniin sheeganhayaan haddaa fanaanta oo ina marka masraxa aad soo istaagdadba aad u sheegtaa cid walba meesheeda ha joogto sidaasaa qurux badan annaga markaan daawanayna xataa youtube-ka aan dib uga daawanno waa ku dhibtoonaa dadaa un geesaha marahaya labada isu sheegahaya kuwa inta marahaya waxay qabanahayan aan la garanayn kuwa isduubahaya mobilesitaan gabdhaha miyihii xataa ceshanaya maantood ama ku mashquulsan maantoodba waxaad moodaa wax ay ka qabanayan garan maysidba waa la yaabaysaa sii daawanayna
dhageysanaysiin heesaas uga baxay fanaanka Daawud Xanfar si la yaab leh oo heesay jaalayaal fiidiyowga qaybta markaa arkaysan wuu sii socdaa dadkii oo dhan baa inaha la raacaya haddii aa fiidiyowga aan marka la dib idin tuso foota ahaan baan u qaadahayaa wax arkaysiin waxaa daawanaya safka ka horeeya safka ku xiga ka ku sii higa ayaa fiirsanaya fanaanka Daawud Xanfar wax kalena maahan codkiisa la yaab leh waxa uu la yaab u leeyahay cod dabiici ah weeye uu ku heesahayo ma aha fanaaniinta muusigada maqsanka inta la isku saaro mikrofoonka beenta ah ku heesahayo maahan way la socdaan dadku marka bulshada soomaalidu weligood bisma bedelayso xagga fakarka ay ka heystaan fanka oo qofka toos u heesahay uu ka qiimo badan yahay fanaanka baa beenta ku heesahaya ee muusig inta loo shida isluxluxaya oo hadda ka hor waa ogeyday in gabar Nairobi ka dhacday ayaa jirta iyadoo heesaysa ayay Nairobi meel ka dhacday waad ogtihiin inta dhacday ayaa heesteedu sii socotay heesteedii yaa sii socotay barka toos u heesimay bulshada qiyaamaysa dadkaasi aad u fara badan yihiin dhalinyaro fara badan oo fanaaniin sheegta oo waxa jira in heesa iska dhigayaan microphone sidaa u haya oo aan heesayn laakiin oo hees loo shiday magaraas ay socoto asagina afar nuux nuuxnahay waxaa la yaabla marka dadka arooska dhiganaya xaflada dhiganaya barnaamijka dhiganaya ayagoo heli kara inay ugu wacdaan Daawud Xanfar iyo fanaaniinta la midka ah ee tooska u heesahaya ee bulshada kuu timid iyo adiguba aad ku niyad wanaagsan tihiin in min baan heesahaya aad u yeerataan oo idinka laftiina fanka aad dishaan qayb ka tahay marka dadku fanka waa in la nooleeyaa barnaamijka Daawud Xanfar waxaan kusoo qaadinaynaa nooleynta fanka si markaa u heesahayo codkiisa la yaabka u yahay sida uu la haysto qaabka uu dhaqaaqahayo iyo weliba waxaan kale kusoo qaadinaynaa dadka masraxa dhibaatada ku haya waa dareemaysaan hadda markuu gadaal u baxay yacni wuxuu waayey ballac uu ku heeso uu ku laalaabto jaalayaal markaa barnaamijka nolaynta fanka ayaan kusoo qaadinaynay Toyo Show ayaa nagala socota waxaan jeclaan lahaa YouTube-kan haddii usan subscribe ku haynaa tiraadid subscribe bab ku sii like iyo share tanaha naga helmaamin jaalayaal intaan dib ugu kulmi doono waxaan idiga tagaa sidaa iyo nabadgelyo.